maanta oo ah 12 Oktoobar waxay ku beegan tahay sanad guuradii 69aad ee kasoo wareegtay maalintii ugu horeysay ee la isku raacay soo bandhigista nashqada calanka Soomaaliyeed oo uu hal abuurkeeda lahaa Allaha u naxariiste Maxamed Cawaale Liibaan xuska 12 Oktoobar waa maalin qaran oo ku weyn qulubta shacabiga Soomaaliyeed isla markaana ka turjumaysa dadaalkii loo soo galay lahaanshiyaha calanka Soomaaliyeed oo ku yimid rabitaanka dad in muddo ah ku hoos noola gumaysihii shisheeye markii la soo bandhigay calanka ururka SYL dood dheer kadib waxaa la isku waafaqay mucaarad iyo muxaafid in la qaato calanka uu soo bandhigay Maxamed Cawaale Liibaan hindisaha nashqada calankan Maxamed Cawaale Liibaan ayaa sharaxaya sidii ay ugu suurto gashay inay soo bandhigaan calan ay wada yeelato ummada Soomaaliyeed shirkaba waxaa la yiri waa in calankii la soo hindisaa waa la dhowrayo waqtigaan la siiyay waqtigaas kadib qolo walbayba waxaa la idin karaa United Nations baa soo dirtay adeeg waxay yiraahdeen waa kan lagu joogay waa Soomaaliya waa in calankii ay isku raacaan oo la garto ay gartaan saasaa naloo sheegay annagii baa markana la yiri keen calan anaga calankii anugu aan keenay wuxuu ahaa calan anugu aan nahila lahayn taas waxaan caddaynayaa maxay inuu shakigu ka baxo ama dadii hindisay ama ragigala mashaawooday ama anugu wax ii qarsoon baana waxaa jiray maalintii berri oo kale la fariisanayay matalan inaan anugu central committee baan ka mid ah comitada central daaleeg inaan intagoyaan yidhi calankaasaan wata anugu waa aniga hadda shaqaalaha laba fariisto leegada meel gooni aan fariistaa leegadan inta brotolin balaayo dhan oo il xun baa lagu fiiriya waa yahay baa lii allah kugu barakay calanku saasaan anugu meeshilay haddii wax badan la hadlayo laga munaaqashada intaan hadalkii la bilaabin taasaan ka soo dhaafay yaan waxaan idhi oo la yidhi meeshan maanta waxaa laga hadlayaa ninka jeermaanka marku furay calankii wadankan calan u ahaan lahaa waxaana goynaya nimankiina halkan fadhiyo misne tashiicin la yidhaahdo consilia territorial wadanka marka mucaabtiisi ah saas daraadeed baa maanta shirkan waxaanu ku furaynaa calankii daraadeed intaas markuu yiri oo calamo badan la keenay anugu ma hadlin waa u dambeeyeen inaa waxaan idhi mr jeerman anugu waxaan rabaa inka rayisku meesha ka ah ay xisbiga ay dab warto halkan SYL hase ahaatee nimankan waxaa kama ay hadli karaan calan wixii kale oo la keeno nabaas ayar u dhalan dalka se ninka may aduu igalama hadli kadhin baana waxaa igala hadli karaa councilka waa ay joogaan soomaali dib weeye waxaan rabaa wood in la igeliya wood baa la igeli majority waan ka hay haadii aad baa soomaalidu ugu farxad hadalka intii aan soomaali ahayn meesha ka baxday soomaali khaasa maca jeermaankii noo joogan waxaan idhi nin soomaali aan ka dhiganayna waxay la tahay gunnimada iyo wadankaaga ha lagu xukumo qaraarka ay leedahay annaga aan ugu xaytahay hase ahaatee waa u dhalasho oo ninku mar hadduu wadaninima gasho khaas hadduu dhallinyaro yahay waxaad moodaa gees inuusan dhimanayn inuusan gaajoon inuusan baqayn waxaan ba anigu ogaaday baqadintu ninka siniga wixii soddonka ka dambeeyay gashaa wixii ka horreeya waxaad moodaa inuu gees iska yahay naftuqola ah anigu waxay ila tahay inaan wadanka nin kasta fardi kasta meesha kaga haboon waajib bay ku taa sida faraa-isha ilaahay nagu leeyahay wadan xubul wadan ma aha wax saaray halgan dheer kadib ummadda Soomaaliyeed waxay ku guuleysatay una suurta gashay inay yeelato calan aad u qurux badan kaasoo ka turjumaya jiritaanka iyo himilada ummadeed oo ah in la helo Soomaali midaysan calanka qaranka Soomaaliyeed oo maanta 69 sano jirsaday wuxuu ku yimid halgan adag oo ay hoggaanka u hayeen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee xisbigii SYL kuwaas oo loolan qaraar la galay gumaystihii isu soo baxaystay ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cawaale Liibaan hindisihii nashqada calanka ayaa mar kale inoo sharaxaya calanka midabkiisa iyo xidigta dhexda kaga taalba waxay u taagan yihiin annagu haddaynu soomaalinaha guud ahaan isku mid baynu taase shan gabalo la qaybiyey anagu ma aynan qaybin laakiin ay qaybsadeen nimankii isticmaalka
يا شرو ميدو حا فرنسا ميدو حقانيو فريد سمالين ميدو حجر حقانيو وقاديني ميدو حقشان كوفر كانيو ينفدي يتانو تليانيو حكماني اين نقو ويميسونا هدينو لغان نهي هدينو سومالين نهي وحينو نهي شنتاس غول ما شن غولا هدي هوي دات كافرتي عديني مدحي كايتهي شنتان حدبت واصو مع الجود عن شنتان جيس نوا شنت غولا لو هاي سو ماري دوتا عدان كوا النبت كني وهي عاد خير بالون يستغل تغيري مهما هي كجر عدان والنبت ودا النبت يدينا حادي بروا ويوجي أنا يكون بحجرته هدي وادوكتينو لو كنا واحد ملأنا هاي بدل إنه كوريكسن يبغوا ربع إنتو سومالي وحال الله يلا هذا ولد وعقارنتا صار المهم تزرد مني هنا قدرنا من هني وكل هاي كان تعس جيس يحدك تعس هذا بنقول بحجة لأن ماله الترحيص يعني اسمه ماله أنا جاي وخاص أنا جيس هني لبيه طبعاً كي أكتوبر السنة كيكون سجال بقول كنت نيافرتي ومالين حصوص له oo la soo bandhigay calanka buluuga ee xambaarsan sharafta ummada waxaana ka dhadhansan karnaa miraha caan baxay ee ku jira heesta qolaba calankeedu waa ayn 26kii juun 1906kii waa markii ugu horeysay ee calanka halganka dheer loo soo maray laga taagay fagaaraha xurriyadda ee magaalada Hargeysa kadib markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaysihii Ingiriiska 4 maalmood kadib 2 Luulyo 1906kii waxa iyana ka xoroobay gumaystihii Talyaaniga koonfurta dalka isla markaana waxa israacay labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur waxaan halkaas ka dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliya calanku waa astaanta lagu garto dal walba wiilkaygiyo he ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Birimar warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhii